waxaa habeenimadii xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa buuga halgan dhacdo iyo dhigaal buugaasi oo uu qoray taliye ku xigeenka ciidamada asluubta jamhuuriyadda Soomaaliland sirreeyo guuto mujaahid xasan cali cawd xasan cali dheere buugani oo koobsanaya halgankii iyo dhacdooyinkii adkaa iyo maalmihii qadhaadha ee ay soo mareen ururkii SNM waxana ka soo qayb galay munaasabadani lagu soo bandhigay buuga halgan dhacdo iyo dhigaal mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha mujaahid maxamed kaahin axmed mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ururada siyaasadda xisbiyada mucaaradka ah mudan iyo marti sharaf lagu soo casuumay ugu horeyn waxa munaasabadani hadal ka jeediyay qoraaga buugaasi sirreeyo guuto mujaahid xasan cali cawd xasan cali dheere waxaanu si qoto dheer uga waramay halgankii qadhaadha iyo maalmihii adkaa ee ay soo mareen ururkii mujaahidiinta xaqudirirka SNM iyo dhacdooyinkii xasuusta lahaa ee sida gaarka ah ugu qoray buugani uu soo bandhigay buugan dhacdo iyo dhigaal lix qorbuu ka kooban yahay xorriyaddii luntay lixdankii inkastay ka horreysay gobolnimadoonku oo daylaa gumaysii waqtigii loo yimi ay deeeen socotay haddana anugu waxaan ka soo qaatay xorriyaddii lixdankii luntay baadi goobkii loo maray wixii laga yimi waa qormada koowaad qormada labaad waxa way dad baad ay ku murma meeshu ka bilaabay waa loo ogaaday waxa barbu ka bilaabay cidii ka bilaabna waa cidii loo xiray waa weynay labadii kornayl ee kornayl bibda booliiska ahaa midna militariga ahaa ee maxamed ha ina maxamed hala iyo lixne ayaa halkaa ka bilaabay raggii la joogay ee waa weyna cali ilaa cali bakr isbaal cali bakr ka mid ahaa ayaa horta halkaa ka bilaabay halkaas halkaa markuu ka bilaabmay wuxuu tagay rogtay Sacuudi Arabiya rabiya bula hawlgab galay oo halkaa joogay rag waaweyn ahaad oo buuga ku xusan ayaa halkaa ka hambaqaaday London baa lagaga dhawaaqay 6 Oktoobar haddana halkaas uu gudbay wuu soo tagay rogtada Itoobiya korneyladii ugu horreeyay maxamed Kaahin ka mid ah iyo raggii ugu horreeyay iyo rag Sacuudi ka yimid iyo kuwii halkaa ka yimid baa halkaa dowladdii martida loo hayay Itoobiya halkaasuu markaa isaguna waxa weeye waa halkaasi bilaabay iyo meeshuu ka hara qaaday iyo halkuu loo digan rogtay halkuu loo soo digan rogtay taasna waa qormada saddexaad qormada afraad waxa weeye waa ururkii SNM marxaladihiisii uu soo maray laga bilaabo ilaa bilowgii ilaa iyo dhammaadkii waddanka la xoreeyo marxaladii uu soo maray waaxihiisii ninkii akhriyay wuu akhriyay waaxihiisii wuu ka tirsanaa dadkii taageersanaa gaadiidkii dadkii baabuurta gaadi aabayto ah ka yimaada kiiniya markii jaadka la joojiyey iyo gaadiidkii kale waaweynaa iyo baabuuri ka soo wareegtay Jabuuti ka soo wareegtay dhowr iyo labaatan ahaa afar nin oo shan nin ay reer bari ka ahaayeen shan nin baa ay ka ahaa reer bari nin Muuse Buuxsaday Jaama Cabdalle Ciiraale Ina Cali Salaan shan iyo Muuse Kornayl Loolisha Cabdillaahi Kornayl horta shantaani waxay ahaayeen reer bari 19-kii kale oo reer galbeed ah waxaan u malaynayaa warma jooga cadaani isaag cadaani cadaani ma jooga cadaani ninkaasaa ka nool baan u malaynayaa dhankooda waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey mas-uuliyiin abwaano mujaahidiin mudan iyo marti sharaf kale kuwaasi oo mujaahid xasan cali dheere ku ammaanay sida fiican ee uu u xafiday taariikhdii iyo halgankii xornimadoonka ahaa ee mujaahidiintii SNM SNM waa taariikhdeena qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeena diida dadka reer Soomaaliland ay ugu leeyihiin taariikhda SNM ma masaxayso dadka kale Soomaaliland leh taariikhdooda balse way la taageeraysaa way la xushmeynaysaa way la xusaysaa waa taariikh nabad ku dhisan waa taariikh dimuqraadiyad siyaasadeed u tahay waa taariikh markii burco la isugu tagay raggii soo halgamay intii ka noolay ay go'aansadeen in wax lala yeesho marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa mujaahidka qoray buugga taariikhda ee dhallinyarada soo socota
هو بقولان سنرود دكتور دلنا دهونا تاريخ دعوة أهل جنتي جمهورية الصومالي لان كذا لطاي كقراي أديان بروح ما هذا غير تاريخ ليا قرا عدوا يوم تاريخ دعوة history written written is by the winners تاريخ لدت كبولي سبا قرا تاريخ لو قرا كبول بولي سي أي تاريخ قرا كبول لقى كبول ده رسم ولا لقى قرا تاريخ إنه واحد من بولي ستي من هي من كبول ده رسم حتى إنه هل كان فيك وانا بدور كان قلينا سومالي وانا إنك أحسير الله هاي هل كان جاهدين تماما تنور هو اللي تنى الله هون حريصكم وحوية ما تبين له حسيا هو النور أبا هان دريال كان حكومة دائية لما تندك اللي هو إلي سوچي ديان إن دريال قال الله سيو وايو دريك يعبري المجاهدين waxay u soo kordhinayaan perspective ama wajhi kale oo uu wax ku arko qofkii baad maskaxdiisi dhexgelaysa dhagihiisa wuxuu ku maqlay wuxuu soo arkay intiiba way ku iftiimaysaa buugga shaqo badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan ayaa ka muuqda waxaanan anigu soo jeedin lahaa inuu manhajka jamhuuriyadda Soomaaliland buuggaasi uu ka mid noqdo halgeenka hore phase 1 buu ahaa way xoreeyeen raggii waqtigaa joogay intii dhimatayna ilaa ay u naxaysteen maanta waxa taagan halgan labaad ama phase 2 dalkan waa lagu soo duulay hoowan oo dhan baa isu soo garabsatay waxa la inagu haystaana wax kale ma ahe waa deganaanta iyo dimuqraadiyadda buugga fogaa ku sawiran yahay eeyaasintooda ku sawiran yahay een calaacadeeda hadlaya eeyaasintamaadka hadlaya ee saciid aligiinka hadlaya warka kamay mamiila buugga duwa markay dhamaato annagu waan ku بل يقولني مقع سوى مقع ثانية هل بالحرمات الله نقول لك شو من حدية شنرى الآن بعض ما سنتي حل بدل أو آية هيدنا نقول لك بنا أيام تجد بطي ما هتاريخ عيد الكوكية ما هتاريخ هل بالكنيك يقولي قاتي ما ها هل جن قفكي دبنت يبدا كشقيناي وكعدون مدد وررمي إلا دبي وكي وكيل قدميي دارتون قجري وكيل لغيي وكيل لسلعدي عروتي خاضي وكيل يدو حولها دحتاقن لغسومي هلكي جوكتين يدي حوليدا لسكو دين تجدينو وطاريخ يكعدون أمدين geesta kale dhankooda waxa hadal ka jeediyay wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska mujaahid yurub abiib abdi wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland liban yusuf usmaan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mujaahid maxamed kaahin axmed kuwaasi oo bogaadiyay qoraaga buugaasi kana waramay halgankii adkaa ee loo soo maray dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland fariinna u diray cid kasta oo ku hawlan in ay dhibaataysa isla markaana baabiiso magacii xornimo doonka ahaa ee SNM Jamhuuriyadda Soomaaliland hadday nugeed ka soo qaadno
إنما دينا قرق يسعيون بيكا تاسن يوم معاكو رادايا رونالدي رونالدينا يوم معاكو رادايا ميسي يبي ويستان ومعيما نحيس نحي لهليو كونتوريو قعمة داريو عرشيريو هل قادوا هاي وارانتي بمونا قلنا تاريخ دين أسنا حكومة ترشيغة ومصطفى أحمد سمكاب وربهينت سمكاب ميديا مجالة هرقيسة.